إن أنت ضحي تضبط هنا ما نقول بيا ضحين بحصلتها هذا دي تضبط صلاح بسطها marka maxaa kaasiya iyo aqoonsada idinku dad inaan ahay sanado badan ayuu baraha bulshada iyo guud ahaan geyga Soomaalida ka ahaa midka koowaad ee malaayiinta aad ku jeclaayeen Allaha naxariistay ugu dambeyn magaalada Burco ayuu ku gariyooday abwaan Ibrahim Ismaaciil Sugule kaas oo loo yaqiinay abwaan sooraan abwaanka ayaa maalmihii u dambeeyay u xanuunsanaya xanuunka COVID-19 oo dhawaan uu la jiiftay isbitaalka magaalada Burco abwaan sooraan oo caan ka ahaa dhammaan geyga Soomaalida riwaayadihiisana ay ahaayeen kuwa ka wada qusliya dhammaan mucaashiqiinta fanku ku haystay ayaa waxa uu ku dhashay kuna barbaaray magaalada Burco ee gobolka Togdheer muddo dheer ayuu ku sugnaa magaaladaas xilligii 70-meeyadiina abwaanku waxa uu soo wareegay dhanka iyo magaalada Muqdisho waxa uu ahaa jilaa abwaan filim sameeye dhammaan riwaayadihii uu sameeyana midkoodna kama ay sameyn noqon kuwa guuldareystay aan daawadashada yeelan waxa weeye baxayso bal imika waa yahay markaasa ilaahay yaab noo keenay markaasay isku albeerka ku digay bal waa yahay annagu yaan u tagnaa waxa sooydinkii ismaagi jiray colka maxay soo kiisi soo raaciyay hay suka ay soo raacinay ila sida tan idina dad waa ku waayaysan annana fashilinina oo ilmaadareeyal ilaahay ka baqa dabayaaqadii sanadii 1979 ayuu ka soo muuqday fankii majaajilesta waxaana isbeddello kala duwan oo marba heer uu ku soo gaaray ay keentay inuu ka soo muuqdo hobolladii caanka ka ahaa dalka sida kooxihii waaberi horseed kaliya ma ahan madadaaliyo sidoo kalena abwaan muallif ayuu ahaa kaasoo erayo aad loo jeclaysto ay ka soo burqanayeen maskaxdiisa Ilaahay ha raxmadee waayadii dambe oo dalku galay burbur ayuu dib ugu laabtay magaalada Burco uu maanta ku geeriyooday Ilaahay ha u naxariistay abwaan Ibrahim Ismaaciil Sugule abwaan sooraan mid ka mid ah muuqaaladiisa uu kaga hadlayo taariikhdiisa fanka ayuu ku sheegay in fankii majaajilistu soo bilaabay isagoo aad u yar baraha bulshada markii dambe uu la qabsaday waxay rafiiq iyo garab baraha bulshada ku wada ahaayeen abwaan jawaan oo durba midkoodba markaad maqasho kan kale magaciisa uu kugu soo dhacayo milicsiga geeridiisa ayaad noqon doontaa mid ka mid ah dhibaatooyinka lagu xasuusan doona xanuunka COVID-19 oo tan iyo markii uu dalku soo gaaray ay u dhinteen kuwa bulshada u ahaa iftiin yaxye maxamuud maxmed Shabelle TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier